دوكسيجا يا حدانا دا الحمد يا مجالا دا عرقابو يا أردوي دا وقب تي حفلة دا فريدان كي سنة دوكسيات كلا بدا كوني يا سجال يا طبان كي يلا بدا كوني يلا باتن كا تاسيو يا هلك تاسيو كوابا المريين أردوي دي كلمة خوركة شيء امتحان كي ودوكسيجا سقادي sidoo kalena waxa ay halkaasii shahaadooyin ku gudoonsiyeen 46 arday oo muddo 6 bilood ah baranayay barashada higaada iyo luqadda carabiga akhriskeeda munaasabadaasi qalin jabintaana waxa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgaabo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada waalidiin macallimiin iyo sidoo kale xubno kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahinka bixiyay ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga Alxamdi maamulaha dugsigaasi Maxamed Umar Taleex ugu horeyn ujeedada halkan xafladana uu qabanayna waxay tahay xaflad qalin jabin arday nidaam cusub oo hore uga jirjirin gobolka iyo degmada Toona oo ku tijaabinay iyaga nidaamkaas oo soconaya 3 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxeysa bal ardaygu inuu ku barto higaadi jiitami jirtay muddo 2 sano 3 sano 4 sano gaar jirtay nidaamka waa nitaa jabinay ardaydaas aan ku tijaabinay 26 arday weeye 26 ka arday laba dafacood bay kala ahaayeen dafacadii waxay hore u qalin jabisay inkastaan xaflad loo qaban waqtigii rabadaanta ka horeysay gruubkii labaad baan soo raacsinay iminka dabeytana waxaan u kaliftay inaan maanta xaflad wada qabano nidaamkani wuxuu yahay qorshe isugu jira 4 qorshe ugu horeen waxa weeye noocaan waxa u dhignaa waxa weeye macallinka iyo ardaygu toosba wada baashirayaan arday kasta macallinku isii soo dul taagayaa si rasmi ah wax ugu dhigaya kaliya iyo macallinka nidaamka waynu naqaanin waxa kale oo jirjitay nidaam sabuuradeed sabuurada in halka lagu dhigo ardaydu kala degto casharka nidaamkaasna isna gaarkiisana u naqaanin waxa jirta nidaam seminarada lagu bixiyo oo Philip Charity waxaan loo yaqaan warqadahan waaweyn oo ardaygu halka sida uu loo rogrogayo oo iska macna sabuuradeed oo kala kaasina waa nidaam gaar ah nidaamka afraad waxa weeye nidaamkii masaajidada ka jirjiray xalqada ahaa maalinka halkaas u fariisanaya kursiga dabeedna 7 arday baa isugu xeeraya arday kasta marka loo dhigayo iyo marka kasoo baxayo haduu wax qaldo kuwa kala saxaya marka 4 nidaam oo isku jirto isuwan iyo manhaj cusub baynu ku soo badhignay ardaydan manhajkaas wuxuu noo saalay arday oo gabigiisa 3 bilood inuu ku baran karo higaada iyo akhrinta qoraal iyo qoraalka carabiga ba si ku qalin jabin jiray laakiin seeminka koor waxa ku qalin jabin 3 bilood waxa jira kuwa ku soo sanka ku soo haya oo gabigood laba iyo dambe haday si dhigtaan heerkan gaaraya sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii ku soo bandhigay waxbarashadii ay dugsigaasi ka barteen qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jabisay iyo ardayda kale ee dugsigaasi dhigata education is the key of life education is the most beautiful education is the life xubno ku hadlaya afka jaamacadaha gobolka macallimiin waalidiin iyo sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay iyagoona u hambalyeeyay ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga Alxamdi amaadkana dhalinyaradaas aan u mahadnaqayaa iskuulka Xamdi furtay waxaan leeyahay dadka reer Sanaaga ma dhalinyarada Ceyrgaabo ku dayda ardaydiini aad wax la dhigan jirteen ee jaamacadaha iyo Iskandariga ilaa iskuulada ka soo wada baxdeen maanta waa kuwa gobolkoodii bay u adeegayaan inta aan ka warqabo madrasada Alxamdi hankooda markaan eego mas'uuliyadda ay saarayaan aan eego waxa ay dhigayaan oo aan ka warqabo aan eego macallimiinta dhigta iyo mas'uuliyiinteeda aan ka warqabo aan eego waa madariska iyo xadaanooyinka fara ku tiriska ah ee aynu rajada ka qabno in ay soo saari karaan ubadkii loo baahnaa maaha waxbarashadu in qofka xaqaaiq la baro waa training to mind to think in maskaxda qofka bini'aadamka ay fikirto oo qofka maskaxdiisu ay fikirto fakar iyo xusuus iyo wax qabad la geliyo ardaydu horteena fadhidaa maanta waa maalintoodii waa maalin ay mudan yihiin in lala dabaaldego macna gaar ah ay u sameynaysaa ayaga koofiyadan ay maanta gashan yihiin iyo maanta stage-kan ay ka soo gudbeen ma dhamaynino ma aanay soo xirinin waxbarashadoodii iyo barnaamijkoodii laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd aan isleeyahay waa qayb aynu u baahanahay guud ahaan gobolkeena Sanaag ayay dhamaystirteen waxaan aad u soo dhaweynayaa ardayda xafladda loo qabtay ee yaryar
waxbarashadoodu hagaagsan tahay waxaan leeyahay waxbarashada hal la kordhiyo oo ugu mahadnaqaya dugsiga ee xamdi dadaalka uu ku jiro ee KG-ga waxa weeyaan ma barbaarinta xarunta uu madalkiisii durba aynu aragno gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada axmed shire maxamed maayir ku-xigeenka degmada ceyr gaabo saalax ismaaciil cabbaase barisaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha somalilan maxamed cabdulaahi siciid oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda u hambaliyeeyey ardayda iyagoona dugsiga alxamdi keji ee magaalada ceyr gaabo ku ammaanay waxbarashada tayada leh uu siiyo da'yarta soo koraysa wasaarad ahaan wax weeye aada waxaa loo soo dhowaynayaa oo aad iyo aada loo soo dhoweynayaa oo wasaaradda waxbarashadana ka go'an oo lagu dhiirigelinayaa oo lagu bogaadinayaa in keejigii keejiwankii iyo keejituugu uu ka shaqeeyo jamhuuriyadda somalilan ilmaha mara keejida ama keejituuga ama sida ardadan oo kale caqabad ka hor timaadaa ma ay jirto marka xigtana waxaan leenahay markaana waxaan leenahay hambalyo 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 marka xigta waa u ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay ha idinka dhigo kuwii soo barbaara waxbarta khayrka asiiba dadkooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca maamulka iyo macallimiinta dugsiga kan iyagana waa u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay wax wanaagsan baad ka soo shaqayseen ardayda yaryar ee aada waxbaraysaan ee aada guryaha ka soo qaadaysaan ee aada intaa daba taagan tihiin run ahaantii jisaaka laa khayr ilaahay jisaaka khayr idinka siiyo aada baad ugu hawlan tihiin aada baan idinku hambalyeynayaa gobolkiinni weeye waa ciyaalkiinnii waa loo baahan yahay runtii ceyr gaabo waa meelaha ugu waxbarashada fiican runtii ee dadka tafta ah ee aqoonta leh ay ka soo baxaan runtii meelo badan oo runtii aan wax ka dhigtay jaamacadda hadday ahaato iyo sekondariyada marka dhigan jiray dhammaantii dadka waxa noo dhigi jiray macallimiinta ka soo baxaa waxay ahaayeen macallimiin reer ceyr gaabaha oo runtii intay camuud galeen macallimo soo bartay runtii waxaan ku dhiirin lahaa dhallinyarada iminka waxbaranaysa iyo waalidkoodna inay ku tabcaan oo isbeddel fiican insha allah nolosha ka sameeyaan maamulka madrasadana runtii aad baan ugu bogaadinayaa inay boqolaal ardaya oo da'yartii reer ceyr gaabaha ay waxbareen gunaanadkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga alxamdi keji ee magaalada ceyr gaabo cabdiraxmaan axmed ilsar star t v ceyr gaabo